shariicata buu ahaa qiimaha midda aan kala baxay haafsa kore ma goyso markii hadda bakhaarka xaggiisa loo dhaqaaqo soddon soddon baan kala baxay haafsa sogortaana kugu labaatan baa la yidhi hadda sida awoodeed buu ibxiran ku noqday arigu bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa maxamuud cabdirasaaq yuusuf xirsi waxaan ka keenay ariga reebintii deegaan ahaan waxaan keenay 10 haatana waa ii joogaa 8 mooye 2 maaha inta kale 8 kale way xaraysantaa toraad baan keenay 2 habeen ba hadda meeshaas 3 maalmood ba hadda meeshaas ii fadhiya xagga iibka waa la gadan waayey waxaana loo gadan waayey waxay ahayd aricaata ah buu ahaa qiimaha midda aan kala baxay haafsa kore ma goyso markii hadda bakhaarka xaggiisa loo dhaqaaqo soddon soddon baan kala baxay haafsa sogortaana kugu labaatan baa la yidhi hadda sida awoodeed buu ibxiran ku noqday arigu xoolaha ilaahay baa quudiya meel wax la soo gooya lahayn bay joogaan adduun galley bayaana siin wax kalaana siin oo kitaab baris ku gadalahaba ma haye galleyda ninkii reeba wax kala bixee tuulaale galley baana siin wax kalaana siin ilaahay wax siiya bay ku nool yihiin idan ilaahay bay ku nool yihiin sideedaas wax xalo ma hayo inaan maya dhowr beri oo kale waa baqbaqtiya dhowr beri kale haday kusii jiraani wax xalo oo aan u hayo oo aan meeshaan ugu hayo ma aysan jirto iyaguna ku noolaan mayaan anna kuma noolaan karo laftigayga ku noolaan karin bal iyaga u kaadiyo raashin reerkii loo qaadana xataa baqaarada waa ka waayey war ma garata haddii cid macnaha dadkaas reer miigaado abaaraysan u gurmanaysa ay jidho abaarta caynkaasa baan ahay sida xooluhu magaalada markii la keeno suuq kuma leh lacag ma leh ma jirto wax wax nagu yeelan hadda wax naga sii suganaya ma jirto haddii laba idankiisa leeyahay wax aanu haatan waxayaga aanu haatan kii xataa caataystaa xataa wixii uu ku caataysan lahaa waa ku adag tahay oo biyuhu waa ku yar yihiin waddanka abaarta marka caynkaasa baan haysata suuqana saas aanu kala kulanno aanu usoo carari jirna magaalo dalka u ahayd rafadii hore arigii aanu soo qaadanay $115 baanu kala baxaynay oo waxaanu lahay lacagtu waanu ku yadhahay weliba ariguna sararna waa ugadmayay suuqeedna waa haystay maantana cid kama dhahdaa ma jidho sixir barar baa dhacay kaalin modi shidaalka baabuur baa dadka ushaqaysa dadka shaqaysaa baabuurta ushaqaysaahay dad baa baabuurtoodii dhigay shidaal darri 48 baana laka siiyaa tanaga shidaalka markaanu hawdka u baxno aanu dabcano reerka fuustooyin biyaa ugu geysta dee wix walba sixir bararkaasaa marka noqday dii haatan lacagina saa noqotay sixir bararna dhacay dawlad marka hadday wax ay ka qabatay ma jirto waxaa dawlad baana arag wax wax ka qabanayaan arag wax nala hadlayaanaan arag wax hadda wax noo soo gudbiyaanaan arag hadaanu haatan meeshan imaana wax seetihiina yiri baana arag wax gurmadka maya nooma imaan nama soo gaarin wax sheegayaanaan arag haddii cid annaga cid noo soo gudbisay ama aanu aragnay ama nala hadashay maba ay jirin daliisheeda waxa iskale dowladdaiyo dadka mas-uulka ah oo dhan weliba kasiiba dowladda ila dalka dowladda mas-uulka ahe hadaanu reer miyi nahay middeeda kale waa lala baabasho xaabadii ugaartii duurjoogta ahayd labadiiba waa dhammaadeen iyo dhirtii baabuur xaaba la rooriyaa dhameeyey ugaarti habeen kale toosh baa lagu laayaa maalintii xabad baa lagu laayaa barta hadda aanu joogno magaaladaana la keenaa ugaartii iyo xaabadii labadiiba iyagoo isla sidaa baa magaalada la keenaa hadda dadkaas waxaan rabnaa haddii dad wax ka qaban kara ay jiraanin ugaarta iyo xaabada guraya in lala ka qabto haddii dad wax ka qaban kara waa dadka meel kama imaan magaalada ka tagaani waana yimaadaan ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad dirayso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac
قالي لمبر سيريت كاغا سهلكا سياد ودغتيد لعقتا واو معمل واد كوغوليسات ان ادغتو لعق اكون كاغا كون راحيسو استعمال ادغيدا سلام بانك.